السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دادal meel baa inaga daawanaysaan halkan waa deegaanka TV maanta barnaamijka waxaanu ku eegi doonaa arrimaha xasaasiga ee ku aadan corona aad baad u mahadsantihiin in la socdo ayaan idin leenahay halkan waa deegaanka TV barta aan YouTube-ka ku leenahay subscribe ku qabta share sidoo kale like iyo comment ka soo bixi aad baad u mahadsan tahay mudane ku soo dhawaaw magacaada adigoo ku bilaabaya ayaa barnaamijka ku soo dhawaaw wariye waad mahadsan tahay aniga waxa waaye alamtara alnasiib diinle sida liiga qaano baraha bulshada Facebook iyo WhatsApp-ta mudane waan ku dhawahay deegaanka TV waana idin mahadnaqaya aad baad u mahadsan tahay mudane hasmarteenya halkan waa deegaanka TV su'aalo kooban oo ku aadan caabuqani dunida aafeeyay ee corona ayaan ku weydiiyo su'aasha ugu horeey hadaad bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa ku dhageysanaya qaarkood aad u iftiimiso waa maxay COVID-19 ama coronavirus waa maxay su'aashaasi kooban hadaan ku weydiiyo mudane sida ay hay'adda caafimaadka adduunka ee World Health Organization ay bahisay ama ay sheegtay coronavirus wuxuu kamid yahay fayrasyada taajka leh oo ma aragta qof iyo qof ku faafa sida baan u aqaan aniga ama sida baan u macnayn lahaa coronavirus aad baad u mahadsan tahay mudane waan ku salaameynaa caabuqani su'aasha kale oo ku aadan aan ku weydiin sidee ayuu ku faafaa caabuqani coronavirus mudane wariye caabuqa coronavirus wuxuu ku faafaa sida aniga aan aaminsanahay ama beesha hay'adda caafimaadka adduunka ay soo bahisay wuxuu ku faafaa sida bulshada isdhexgalka ama isku meel wada jooga dadka ka fara badan 15 qof iyo waxa ka kore waxa kale uu ku faafi karaa inay laba qof ama qof viruska qaba ama infected uu qof kale viruska qabin taabta ama ay gacanta isku salaamaan ama qofka uu taabto service coronavirus-ka uu qof kale ku dhaafay ama meel korkeeda oo viruska uu qabtay waxa kale uu ku faafi karaa sida ay maaragtay hay'adda sheegtay ama aniga aan aaminsanahay coronavirus-ka labada qof oo isku jiraan meter qof ay kamid ah viruska qabo inay isku hindhisadaan ama isku qufacaan iyo xaalado nooca waxa kale oo ku faafi karaa isdhexgalka faraha badan bulshada gudaheeda oo dad qaar ay qabaan cudurka ama caabuqa aad baad u mahadsan tahay waa maxay astaamaha viruskani lagu garto adigoo soo koobaya wariye astaamaha lagu yaqaan ama sida ay hay'adda sheegtay ama aniga aan aaminsanahay waxa waaye qunfaca oo qofka qufacayo viruska qabo waxa kale lagu garan karaa qandho daran oo zaid ah oo qofka maaragtay karkarayo waxa kale oo cudurka lagu garan karaa inuu qofka uu qabo matag waxa kale loo garan karaa neefta oo qofka ku dhigta ama maaragtay meelaha hawada ay bini'aadanka ka qaato oo maaragtay xirmanto aad baad u mahadsan tahay si wanaagsan baarimahaas inagu faahfaahisay su'aasha kale aan ku weydiin rabaa maxay sababta Soomaalida geyiga Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ama Soomaalida ku nool qaaradda Yurub ama America ama Soomaalida geyiga Soomaaliyeed ku nool sida Kenya aan ognahay xaafadda Islii waxa ka taagan sidoo kale waxaan ognahay dalkeena Soomaaliya Muqdisho waxa ka taagan sidoo kale Djibouti marka Soomaalida maxaan dhigi karnaa maxay ugu nugul yihiin oo arrimahani viruskani ugu nugul yihiin ayna si tartiib ah oo ugu faafaya wariya tahay wariya deegaanka TV waad garan kartaa Soomaalida xaaladeeda ama xaaladaha hadda ay ku jiraan ama culeysada ka jiraan wadanka gudihiisa sidaad garanaysidba Soomaalida waa dad qola iska dhigadag ama reeraha iska dhigadag oo maaragtay ama amarka dawladda ka soo fula ama beesha caafimaadka ka soo fula ama hay'adda caafimaadka adduunka soo fula qaadanaynin waa dad lagu yaqaan awaamirta inay jabiyaan ay daneynaynin maaragtay sida hadda ay maaragtay wasaaradda caafimaadka ay soo gudbisay Soomaaliya ay Dr. Fawziya Abikar Nuur ay ka tahay hogaamiye inay maaragtay masaajidada la xiraa goobaha cibaadada in la joojiyo isdhexgalka bulshada in curfew habeenka loo hogaansamo ramadaanka in guryaha lagu tukado tarawih iyo waxa la joojiyo Soomaaliya laakiin waxay maagtay ama ay ka dhiga adkaysatay inay dhageystaan madaxweynaha ama beesha caafimaadka ay masaajidada iskaga tukadaan danahooda iska irsadaan curfew ay u dhiga adkaadaan iyo xaalad noocaas sida awgeed iyo ayada gudaheeda si dhaqso ugu faafaya sida dad fiiris wadamaha kale Afrika waqti buu qaadanaya inuu cudurka faafa sida hadda wadanka aan joogno Kenya
waxaad dareemi kartaa cudurka wuxuu hadda ku jira ilaa 3 bilood ama 4 bilood buu ku jiraa 4 bil gudaheed waxaad dareemi kartaa wuxuu gaaray 760 qof hadda si beesha ay soo gudbiyeen wasiirka caafimaadka laakiin Soomaalida wuxuu ku jira marka ugu badisa 2 bil ama bil iyo bar laakiin waxaad dareemi kartaa kun qof waraa u dhaafeen kun qof iyo ka badan wali ay hadda lagu arki karaa cudurka wali kuwa qarsanaya baa jira mid kale cudurka wadanka ugu nuglaado waxa kamid ah dawlad goboleedka waxa la dareemi karaa inay dawladda dhexe shaqeyn leeyihiin ay ogolaan leeyihiin awamirta ka soo fushay ay danooda iska wataan waxa la aaminsanay wali inay hata qarinayaan kuwa maaragtay cudurka qabaan dawlad goboleedyada kala gedisan ka soo jeedaan sida Puntland ama Somaliland iyo xaalad noocaas su'aal kale oo muhiim ah jirto oo ku saabsan in Soomaalida ay aaminsaneen cudurkani ay ku leeyihiin qaarkood marka la kulantay cudurkani wax jiro ma ahan adiga arintaas maxaa ka dhihileed in cudurkani uusan jirin maxaad ka dhihileed waayo Soomaalida waxay ku leeyihiin cudurkani wax jiro ma ahan kuwa qaar wari wax la dhahayo cudurka ma jiro wax sax ma ahan aniga ma aaminsani nin walba Soomaali warka aaminsan waan ka reebaya ama waan u baaqay inuu cudurka asaga wax jiro ahay laga dhigay adkaysanin inuu dilo wala arkay inuu ku dhacay baa la arkay waxa la kala gedisan noocaas baa jirta markan waxa laga dhigay adkaysan karo maahan su'aasha kale waa maxay ka hortag la sameyn karo cudurkani si uusan bulshada ugu faafin waayo si dhaqsi ay ugu faafaya ummadeena Soomaaliyeed waa maxay ka hortag adiga soo koobay sida hadda hay'adda adduunka caafimaadka inaan bartay aniga waxaan aaminsanahay inuu in lagu xakameyn karo cudurkan gacmo dhaqashada ama faraha la xasho waqti walba oo yaraan 20 ilbiriqsi social distancing waxa uu taqaanaa ma bulshada inay nafaas isa la kala durqah ilaa 1 mitir isku jiro kuwa isdhexgalka sameeynayn sidoo kale talooyinka beesha caafimaadka ka soo fulay in la qaato awaamirta dawladda ka imaato loo hoggaansamo iyo xaalad noocaas baa lagu xakameyn karaa xanuunkan asaga aad baad u maasan tahay baaqaada ku aadan Soomaalida waa maxay iyo guud ahaan dadkan cudurkani ka digtoonaada la leeyahay Soomaaliya cudurka waa jira dhiga adkaysiga la daayo hal isku diyaariyo dhimasho fara badan hadii la dhiga adkaado awaamirta dawladda loo nuglaan waayo aad baad u maasan tahay kaasi wuxuu ahaa mudane alamtara an nasiib diinle oo sidoo kale loo yaqaano Yuusuf Nasiib anigu waxaan ahaa wariye magan Xasan aad baad u maasantihiin halkan waa deegaanka TV barta aan ku leenahay YouTube-ka subscribe ku qabo aad baad u maasantahay sidoo kale share comment like ka soo bixi wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waa isbuuca dambe iyo qaybta labaad oo aan ka hadli doono saameynta coronavirus uu ku leeyahay siyaasad ahaan dhaqaale ahaan caafimaad ahaan bulsho ahaan iyo diiniyan aad baad u maasantiin wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh halkan waa deegaanka TV mar walba waxaan idin leenahay aan iga dheeraanina aad baad u maasantiin wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh